waynu ku qasbanahay marka ummada falastiin iyo inaga ayaa isku meel joogna maanta waliba falastiin deba maanta xaaladeedu si kala weeye oo xabad baa iyaga socota inaga laakiin nabad baan ku halgamayna waxaan u baahanahay marka fanaaniinta iyo hobollada anigu waxaan odhan lahaa gudiyaha loo sameeyo si gaar ah halganku wuu socdaa maalin walba ha ka qayb qaataan soomaalida ogaadeen iyo ha israacaan guulaysta waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horeysa gabdhaha halganka ogaadeeniya oo xafladeennan sabab u ahaa maanta mar walba mahad bay leeyihiin mar walba waxay u taagan yihiin halganka habeen iyo maalinba waxay eegaan kolba halganku meesha uu u baahan yahay in laga dhiso run ahaantii ragga way uga lex jecla badan yihiin heesaha jira loo qaaday halganku inta socday xabadda socotay weli wax qaadaya ma arag fanaaniintu mayna xifdinin miyaa heesta waynu soo wada xidhiidhaynaa si aad u akhridaan heesta insha allah maanta xafladeennan waxay sabab u tahay sagootintii sanad guradii afartanaad ee ururkeenna uu qabsaday innagu inteenan hadda urur baynanahay ma kala xigin haddii aan fanaan nahay haddaan hooyooyin nahay haddii aan madaxdeenna gaami ku jaayihiin mas-uuliyiinta ururka kulligeen xubnaynu nahay macnihii waxqabadka ururka iyo halganka in wax loo qabto waynu ka midaysannahay marka waynu isku mid baynu nahay maanta gogoshana waxaa inoo sameeyey gabdhaha qaaliga afar tiir baan halkan ku fadhinaa farac afaafan oo asal u ah ma garanaysaa Nairobi mas-uuliyiintii ururka fanaaniinta hooyooyinka iyo madaxooda allaha raajiye cumar iyo axmed waa ragga kaamakuuji aynu ku joogna weeye waa inaa taa aynu aamina weeye mar haddii aynu isla garannay inaynu tiirarkii nahay afartii tiir ee halganka aynu nahay shaqsi walba marka inuu ka soo baxo mas-uuliyadda saaran baa muhiima maanta marka waxaynu sagootinaynaa halgankeennii waxaan u jeedaa xafladeennii aynu qabannay sida fiican aynu u qabannay caalamkana laynooga soo taaniyeeday meel walboon joogno macnihii say u bidhaantay iyo say xafladdaasi u hirgashay iyo sida qiimaha lehay ma garanaysaa ay caalamka looga daawaday inteenan unbaa ka shaqaynay fanaaniintu qayb bay ku leeyihiin ugu weyn hooyooyinka madaxda ururka sida aan sheegnay afartii tiir baynu nahay waxaan marka u baahan nahay halgankani waa halgan socda weeye macnihii maynaan gabagabaynin maanta wuu socdaa sanadkii hadda ina dhaafaya august baynu qabsanaa xafladdan oo kale intaa halganku inta august kale laga gaadhay wuu socdaa xafladdana waa iman un maalinkaas marka waxaa loo baahan yahay sida dardaaranku uu u badnaaba inaynu halgankan waa halgan soomaaliyeed qoys gaara ma le dad gaara ma le ummadda soomaaliyeed ee hadda baaxaddeeda laga sheekeynayay baa iska leh waynu ku qasbannahay marka ummadda falastiin iyo innaga ayaa isku meel joogna maanta weliba falastiin deba maanta xaaladeedu si kala weeye oo xabad baa iyaga socota innaga laakiin nabad baan ku halgamayna waxaan u baahannahay marka fanaaniinta iyo hobollada anigu waxaan odhan lahaa gudiyaha loo sameeyo si gaara halganku wuu socdaa maalin walba ha ka qayb qaataan ogos keliya ayaan lagu xisaabtamin yacni bil walba wuu imanayaa shirku howl baa socota yacni waxaa weeye gabayga iyo heestu waa inay la socoto ilaa ogos laga gaadhayo waa inay shaqeeyaan saasaan anu odhan lahaa nidaamka saynu u kala fognahay ogosto ogos waa inayna noqonay waa inaan isaga dhownahay an taasaan ka wadaa marka aad baad u mahadsantihiin maanta waxaa weeye waan isu mahadcelinaynaa innagaa shaqada qaban inaan isu mahadcelino waa xaq weeye aad baad u mahadsantihiin fanaaniintu hooyooyinku aad bay u mahadsan yihiin xubnaha ururka oo dhan waa wada mahadsan yihiin madaxdan way mahadsan yihiin si gaaray u mahadsan yihiin aad baad ogaadeen iyo ha xorow ha israacdo guulaysta insha allah.